magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay maalintii labaad waxaa ka socday munaasabad aasaaska ciidamada booliska Soomaaliyeed oo loo asteeyay sanadkii 1943 oo ku beegan 20ka bisha December. Ciidamada iyo saraakiisha ciidanka kala duwan ayaa waxay magaalada Baydhabo ku soo mareen garda gaar, waxaana xaflada ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo ugu horeeyay gudoomiyaha golaha shacabka ee Koonfur Galbeed Abdulqadir Shariif Sheekhuna Maye, labaan ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya, wasiirada maamulka Koonfur Galbeed iyo mas'uuliyiin kale dhammaan waxay hambalyo u direen haasaska yaarurta ciidanka booliska Soomaaliyeed meel walba ay adduunka ka joogaan. Taasi 1943 waxaan meeshan ugu horeynta ugu hambalyeyna ciidanka booliska Soomaaliyeed, saraakiisha saraakiil xigeen ee aasaaskii ciidanka booliska Soomaaliyeed, way ogsoonaa in arday ciidanka booliska Soomaaliyeed ay fulintii meelaha booliska macnaheedu may baa la hubilaa madaxweynaha ilaa iyo gudoomiyaha xafadeed dadyo boolis aan mushaqay kuran. Gabagabadii waxaa isna goobtaasi soo hiray gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Abdulqadir Shariif Sheekhuna Maye oo inta badan ku dheeraaday bogaadinna u diray ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo arurtoodii xasaskoodii inay maanta u tahay maalin farxadeed. Runtii booliska qiimihiisa waxa uu yahay marxaladaha uu soo maray dhammaan waxaa sheegay mas'uuliyiintii iga horeysay oo halkan ka hadlay. Oo kaliya waxaan rabaa markaan u istaaga anigoo ka wakiil ah madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya inaan halkan aan idinkaga soo gudbiyo dhammaantiin, idinka iyo xaasaskiina iyo caruurtiina iyo ehladiina iyo qaraabadiinaba meel walba aad joogtaan inaan idiin soo gudbiyo anoo wakiilka ah mar labaad madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya hambalyada ku aadan 76 guurada ee ka soo wareegta aasaaska ciidanka booliska. Sidoo kale aanoo ku hadlay magaca xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo bulshada qaybaheeda kala dubanba, waxaan idin leeyahay mar labaad in hambalyo. Runtii ciidanka booliska aasaaskiisa dib uguma noqoneen, laakiin inay yihiin lafdhabartii iyo halboolihii jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed aan oranna meel walba, shacab walba uu joogo adduunka meel walba, waxa weeye waa waxyaabo badan waxaa jira. Maslax Salaam Maxamed, Maslax Raage, warbaahinta Shabeelle, Baydhabo.